Hay'adaha ka shaqeeya dhanka gurmadka degdega ah ee waddanka Turkiga ayaa sheegay in dhimashadu ay gaadhay 70 qof iyadoo la yahay dad tiradoodu ay ku dhawdahay 50 kadib markii daadad xooggan ay xaqeen gobolka ku yaala badda madow ee waddankaasi Turkiga muddo 7 ayay ku siman tahay markii qas ay abuureen daadadkani kuwaasi oo xaqay baabuurtii jidadka yaalay isla markaana dumiyay dhismayaal iyo bridge-yo iyagoo dhaawac baan u geystay korontada iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo ay jidadku ugu muhiimsan yihiin hay'adda maaraynta musiibooyinka iyo gurmadka degdega ah ee AFAD waxay maanta isniin sheegtay in 60 qof ay ku dhinteen daadad saameeyay gobolka Kastamanu iyadoo 9 kalena ay ku dhinteen Sinop halka uu qofii ku dhintay Barton AFAD hay'adda maaraynta musiibooyinka waddankaasi waxay sheegtay maqnaanshaha 74 qof ilaa 8,000 oo shaqaale ah ayaa ku jira badbaadada kuwaasi oo ay weheliyaan 20 ayada waxuriya ah oo ka qayb qaadanaya gurmadka muuqaal lagu duubay drone ayaa muujinayay burburka ku yimid dhismayaasha gobolada Buskrut iyo Kastamanu dad tiradoodu ay ka badan tahay 2,000 oo qof ayaa laga daadgureeyay goobaha ay dhibaatadu soo gaadhay kuwaasi oo lagu daadgureeynayay diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo doonyaha ay AFAD leedahay iyadoo 4 tuulan ay ka maqan tahay korontadu daadad kan xoog badan ayaa Turkiga ku dhuftay xilli waddankaasi la tacaalayay dab saameeyay keymaha ugu dhow xeebta Mediterranean-ka Ahmed Maxamuud Yusuf Television Kasab Qoonmaal Islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa mobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber